runtii aad iyo aad waxa ayaan darro u ah in madaxweynuhu saddex sano iyo bar kadib weli uu marin habaabintii wado. Qudbadiisa nuxurkeeda wuxuu ahaa baarlamaankan ixtiraamaya, madaxweynaha la doortay sidii loo doortay, madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo hal maalinna baarlamaan ma ixtiraamin, hal maalinna baarlamaan qadarin iyo waxba ulama soo laabanin. Waa ka warhaysaan siduu jawaari u tuuray, waa ka warhaysaan daraad siduu ra-iisul wasaarihiisii xasan cali khayre u tuuray. Marka runtii aad bay ayaan darro u tahay inuu dadka soomaaliyeed maanta la horyimaado yidhaahdo baarlamaan baan qadarinaya. Madaxweynaha waxaa laga filayay oo laga sugayay sidii loo doortayba saddex arrimood bay ahaayeen. Arrinta koowaad dastuurka dalka in la dhammaystiray ahayd. Dhammaystirkii dastuurka dalka iska dhaaf inuu kii dhammaystire kii ku meelgaarka ah oo yaalla madaxweynuhu inuu ku tunta ma ogiye, maalin gelinkii inuu akhriyo ama ku dhaqmo iskuma dayin. Qodobka labaadna wuxuu ahaa ciidan isku dhafa in dalka loo sameeyo oo London heshiiskii uu ka soo qaada ahaa madaxweynaha. Madaxweynaha inuu ciidan iska dhafa sameeyo iska dhaafe wuxuu sameeyaa ciidamo habeenkii la raro, habeenkii lasoo dejiyo, habeenkiina howlgala oo Eritrea ka yimaada oo qof Soomaali oo kale oo ka warqabaan la arag oo baarlamaankan aan soo marin. Baarlamaankan uu sheegaya hadduu qadariyo heshiisyada uu Eritrea kula jiro iyo kuwa baraadar abey ninku u yaqaano uu kula jiro keeni lahaa. Qodobka labaadna waxa weeye, qodobka saddexaadna waxa weeye in doorasho la qabto. 2020-kii ayuu arkay madaxweynaha in doorasho laga rabo, waqtigii ka dhammaaday. Wuxuu aad iyo aad uga walwalsan yahay, ugana fakeraya ra-iisul wasaarihiisiina uu daraad u riday inuu extension helay ahayd oo uu uga gambado baarlamaankan. Saaka wuxuu u soo aaday, wuxuu ogyahay xildhibaano aad u badan oo extensionka jecel, duruufo doorashadooda ku saabsan awgeed inay jiraan. Laakiin waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno, madaxweynahana u sheegno, muuse mareeb saddex heshiiska siyaasadeed lagu gaaro weeye. Waxa xildhibaanada cusub soo xulaya oo madaxweyne in la doorto gaarsiin kara dalka, xildhibaanadani waqtigeedu wuxuu ku egyahay December ayaa dib naloo soo doortay oo naloo dhaariyey 2016 December aan nala dhaariyey December 2020-na waqtigu waa dhammaanayaa. Waxaa laga rabaa qaabka doorasho ee heshiis lagu yahay inuu dhuusamareeb ka yimaado. Madaxweynuhu wuxuu ku marmarsiyoonaya weli ka dadba laabanaya oon arkayaa maanta inuu ka dhawaajinayay sharcigii doorashada iyo waxaas. Sharcigii doorashada looma diyaarin, xukuumaddiisii uu daraad iska riday isagu midkoodna uma diyaar garoobin, doorasho lama qabanin oo qof iyo cooda looma diyaar garoobin, tirakoob lama samaynin, amni lama samaynin, lacagtii dhaqaalaha guddiga doorashada waa maqlayseen sanad iyo bar iyo laba sanaan rabnaa. Marka madaxweynuhu extension rabaa inuu baarlamaanka ka hor yiraa unbaa u dhimaneed si dadban buu u yiri. Laakiin waxaan u sheegaynaa extension waddankan dhibaatada uu leeyahay uu keeni karo madaxweynaha in la xasuusiyo. Waxaan ka sugaynaa madaxweynaha keliya optionka u furan ama ummadda Soomaaliyeed ha isaga hor wareego oo wixii waa qaban waayey meelna waa keeni waayey ha yiraahdo, ama dhuusamareeb inta tago saamilayda siyaasadeed meesha isugu tegayso ha ka soo qaado wax heshiis lagu yahay. Maanta madaxweynaha waxaa loo ballansanaa in uu warbixin ka siiyo golaha shacabka arrimihii doorashooyinka iyo shirka dhuusamareeb, meesha uu marayo, feyskiisii saddexaad oo hadda maanta inuu furmo ay ahayd, iyo feyskii labaad oo lasoo gunaanaday inuu warbixin ka siiyo golaha shacabka. Sida aad ka waraysiin, madaxweynaha maanta khudbadiisii waxay ku salaysneed heshiiskii baydhabo oo madaxweynuhu uu sheegay iyo sharcigii doorashooyinka, doorashadii lagu soo heshiiyo qof iyo cod, hay-adda fulinta ama laanta fulinta oo madaxweynuhu mas-uul uu ka yahay, iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka markay dhuusamareeb iskugu tageen, runtii inay suuragal noqon weysay in la dabaqo arrintaas ay meel marto. Sidaas daraaddeedna loo ballamay hannaanka kale doorasho ee Soomaaliya inay u gudubta ay tahay 2020-2021 in dhuusamareeb looga wada hadlo feyska saddexaad ayay ballantu tahay, oo 15-ka bisha loo ballansanaa. Madaxweynuhu wuxuu sheegay marka maadaama shuruucdii hore loo soo ansixiyey iyo sidoo kale heshiiskii baydhabe ee doorasho qof iyo cod dalka inuu aado ay suuragal noqon weysay in loo ballamay feyskan in laga wada hadlo doorashada dalka ka dhici doonta qaabka ay noqonayso in laga heshiiyo moodelkeeda, ayna u ballansan yihiin hadda inay dhuusamareeb isugu tagaan feyska saddexaad, wixii ay ku soo heshiiyaan oo heshiis ay soo qaataan golaha baarlamaanka in lagu soo celin doono sida madaxweynuhu uu sheegay. Taasoo micnaheedu ay tahay in ay meesha ka baxayso runtii doorashadii qof iyo codka ahayd xilligeed in lagu qabtay ahayd, waxaa hadda loo gudbana ay tahay feys kale oo doorasho heshiis lagu yahay oo waqtigeedu ku dhici karto iyadana la qabto. Waa rajaynaynaa insha allah dhuusamareeb inuu ka soo baxo heshiis lagu yahay dalkan doorasho inay ka dhacdo. Sidaad la socotiin, xilliga ama muddo xileedka golaha shacabka iyo madaxweynuhu waxay ku kala eg yihiin 7-ka December 2020 oo golaha golayaasha baarlamaanka ah, iyo 7-da February 2021 oo muddo xileedka madaxweynaha ah. inta ka horeyda waxaan rajaynaynaa insha allah dalkan doorasho inay ka dhacdo, doorasho la aado,
lagu heshiiyo nidaamka doorashada ee dalka ka dhici kara maadaama ay muuqato hadda doorasho qofii cod dalka inaysan ka dhici karin waan rajaynaynaa madaxweynuhu dhulso mareeb inuu heshiis kala soo laabto golayaasha baarlamaankana waan rajaynaynaa insha allah heshiiskaas la soo gaaro markii uu ku soo celiyo madaxweynuhu inay iyaguna meel mariyaan oo dalka iyo dadka loo daneeyo suuragalna laga dhigo dadka soomaaliyeed in loo celiyo mar kale dadkii siyaasadda ku mateli lahaa ee golayaasha baarlamaanka inay soo doortaan golayaashaasuna ay doortaan hay-adihii fulinta ayaan rajaynaynaa insha allah haddii allah wadan ogolaado aad iyo aad umahadsantihin aniga waa xildhibaan cabdirasaaq axmed maxamed jindi xildhibaan golaha shacabka waxaan rabaa si kooban inaan uga hadlo kalfadhigii maanta kulankii maanta madaxweynaha khudbadiisii hadaljeedintiisii uu golaha shacabka ka dhex jeediyey xaqiiqatan waxaan u arkaa inay ahayday khudbad aad u qiimo badan waxay ahayd khudbad kooban oo nuxurkeeduna ahay laba qodob mar madaxweynaha wuxuu ballan qaaday wax alla wixii ka soo baxaa shirka dhuusamareeb inuu golaha shacabka keenayo ama golaha weynaha baarlamaanka uu keenayo lagana hadli doono lagu dul shaqayn doono wixii meeshaas uu kala soo kulmo waa qodob labaad oo muhiim aana ugu sheego aniga in badan aan ka hadlay oo ah dowlad goboleedyadu golaha shacabka iyo guud ahaan golaha baarlamaanka ayagay ka yimideen aniga waxaan ka imiday dowlad goboleedka Hirshabeelle shacabka Hirshabeelle iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed madaxweynaha iyo maamulka ka jira dowlad goboleedka Hirshabeelle ayagaa isoo xulay oo isoo doortay maxay tahay sharciga kale oo ka soo bixi karo ma taqaanaa ee dowlad goboleedyada oo ay ka mid tahay midda aniga aan matalo labadaas qodob madaxweynaha ka hadlay waxaana aaminsanahay maanta khudbad aad u qiimo badan oo hordhaceeda iyo ilaa gabagabadeeda ay labadaas qodobna ugu muhiimsanaadeen marka laga soo haro mahadcelinta iyo inuu ku faraxsan yahay golaha shacabka si ay u shaqaynayaan waa soo dhoweynaya khudbadii madaxweynaha maxamed cabdulaahi farmaajo maanta uu ka hadlay waxaana rajaynayaa sida uu hadlay inuu ka dhabeeyo mustaqbalka halka loo socdo oo ay ugu horeyso baarlamaankan u aragna runtii dee inuu yahay cidda koowaad ee sharciyadda iyo awoodda u leh inay dalku meeshu aaday hagto dowlad goboleedyada iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo mas-uuliyiinta qaranka guud ahaan qof walbaaba meeshuu joogo xushmad iyo ixtiraam ku mudan yahay laakiin shaqada iyo waajibaadka dalka iyo taladiisa oo naga wada dhexaysa oo maaragtay qolo walbaaba meel ka leedahay ayay muujinaysa khudbadda madaxweynaha inay dee talooyin dhuusamareeb laga soo jeedin doono inay is-arki doonaan madaxdii aragtidoodu sida ay la noqoto iyo maaragtay halka ay la noqoto in la aadana inay baarlamaanka usoo gudbin doonaan runtii aad aan u aaminsanahay dee inay sidaas tahay sida ugu ansabsan ugu fiican leanna waa dariiqo kaliya waxa go'aamadaana sharci looga dhigi karo talooyin wada jirana dalka lagu hagana dalka laga wada gaari karo marka runtii aaday u fiicnayd shirka dhuusamareeb insha allah waxaan rajaynaynaa inuu soo guuleysto waxaan rajaynaynaa inay dowlad goboleedyadii iyo madaxdii qaranka iyagoo mid ah oo isla socda inay ku soo dhammaan doono shirkaas go'aamaday isla soo gaaraana ma filaayo baarlamaanka inay kala kulmi doonaan culays wixii talaa iyaga la muuqda iyagaa jooga dowlad goboleedyadu beyskii dalka doorashada iyo meeshii laga qaban lahaa go'aamadii iyo madaxda iyo dowlad goboleedyada iyo madaxda federaalka isla soo gaaraan oo baarlamaankana soo gaara insha allah waxaan rajayn doonaa inay noqoto mid wada fusha baarlamaankuna inuu ansixin doono ayna sidaa ku noqon doonto wax sharciyah oo dastuurka dalka waafaqsan taladii iyo wadatashigii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkana soo dhoweysa marka aadaa u mahadsantihin.